بسم الله الرحمن الرحيم عايز كان واحد نقول بحين دونا اتصال ku saabsan tangent problem ki aanu hore u soo xusnay function baan si waxaan loo diray equation ki cardiga wuxuu matalaya x square point inuu ku dhaca 1 waana tangent way wax la iska rabo equation kiis equation ka tangent ma naqaan laakiin waxa hore u soo baratay secant ga equation kiis waxa lagu helay si aan markaa waxaan secant sameeyna xariiq laba point isku xiras waana sameeyna coordinate q na lama seen laakiin waxaan naqaan guud ahaan coordinate kasta inuu yahay maxay xy si aan markaa coordinate q waxa u soo qaadataa xy si markaa aan doorsoomayaasha noogu badan oo x iyo y waxyaabo kala duwan si aan isticmaalno xarna inaan midayno oo wada x ka dhigno waxaan naqaan markaa y qiimaheeda y waxaan la yiri markii function kana la siinayo y waxa la egtahay x square y waxa ku beddeshaa markaa x square hadda pointyadii aan haysanay markaa secant ga kan markaa equation kiis waxa soo baratay in lagu helo isla egtatan pointyadii waa haysana marka waa pointyada tan way labada point b iyo q laakiin maxaa naga maqan slope slope maxaa lagu heli jiray delta y iyo delta x oo isu qaybsan aan ku bedbedelna marka si ugu bedbedelayna waxa hore soo baratay kan waa x1 kanna waa y1 x2 y2 ku bedbedel marka y2 waa maxay waa x square laga jiray 1 kan qaybta hoosena maxay noqonaysaa x minus 1 waaye marka x qiimihiisu waa 1 bal aan wal ku bedelna maxaa dhacay haddii wan lagu bedelo maxay meesha waxay noqonaysaa 1 square minus 1 oo 0 ah halkan hoosena waxay noqonaysaa 1 minus 1 oo lamid ah 0 over 0 0 over 0 waxaan naqaanaa jawaabta lama garanayo waa undefined way taasi waa marka halkan waxaan ka arkaynaa horta x inaan ila ekaan karayn 1 sababtuna maxay tahay sababtu waxay tahay goorta x waa 1 aan leedahay macnaheedu wax wey pointiga q ee tusaale ahaan 2 ku beegnaa oo kaleba aad u soo dhoweysay ilaa uu noqday waa maxay 1 baa u dul yimid b 1 baan dul imid macnaheedu waa maxay q iyo b waa isdul dhacay wey hadday isdul dhacaanna hal point bay noqonayaan hal point wixii goortii aan noqdaanna waxaan naqaanaa slope lama heli karayo saad marka x 1 lama eka waxaan rabnaa keliya goorta 1 loo dhawaado waxa soo baxaya 1 haddii la egtahay jawaabta 0 over 0 waa noqonaysaa factoring ku samay oo furfur x square minus 1 waxa noqonaysaa x plus 1 iyo x minus 1 oo isku dhufsan x minus 1 iyo x minus 1 ka kan slope wuxuu noqonayaa marka x plus 1 waxaan isweydiinaynaa su'aala marka slope kii secant ga waa xariiqda blue-gana maxaa dhacaya mar walba oo aan x usoo dhaweyno 1 marka waxaan qaadanaynaa qiimayaal 1 u dhow 2 oo kale ka bilow 2 waxaan naqaanaa 1 way ka fog tahay soo dhowo marka lambar ka yar 2 qaado oo 1 ka usoo dhowo halka waxaan ka arkaynaa marka x-ta waxay aad ugu soo dhawaanaysaa 1 marka slope-kii maxaa dhacaya aan adeegsanayo isla egtatan x-ta goorta 2 tahay slope muxuu noqonayaa mar walba 1 baan ku dareynaa 2 goorta taa 1 ku dar x-tiyo 2 2 plus 1 3 slope 3 uu noqday waaye haddana 1.5 aan qaadano slope wuxuu noqonayaa 1 ku dar 2.5 1.1 1 ku dar 2.1 1.01 goorta x tahay slope wuxuu noqonayaa 2.01 goorta x tahay 1.001 slope wuxuu noqonayaa 2.001 halkan maxaan ka arkaynaa marka mar walba x ay 1 usoo dhawaato slope maxaa dhacay marka 3 baan taagnay 2.5 2.1 2.01 2.001 xaggee usoo dhawaadnaa marka slope wuxuu aad ugu soo dhawaanayaa 2 2 ga macnaheedu waa maxay marka 2 over 1 way baan dhihi karnaa mar walba x hal talaabo kale goorta la durko waxaan kor u kacaynaa laba talaabo slope waa intaa hore soo baratay q goortaan aad ugu soo dhawayna b diirintii buluuga ee secantiga iyo diirintii tangentiga aad inay isugu dhow yihiin oo wax xadoo weyn aan u dhexayn taa marka haddii slope diirinta buluugan aan helnay macnaheedu wuxuu la eg yahay aan dhihi karnaa slope diininta guudan ee tangentiga waa isku mid baan dhihi karnaa labadooda saad marka annagoo adeegsanayna secantiga equationkiisa ba waxaan ku dabaqayn tangentiga maadaama labadoodii ay aada isugu dhow yihiin diininta buluugan halkaasay taagnayn haddaaye oo aad bay uga fogeyn haddeerna aad baan usoo dhaweynay oo diininta guudan iyo diininta buluugan ee hoose waa maxay wax limido weyn uma dhaxayo saad marka aan ku dabaqno waan ku badbedelaynaa keliya y2 waa maxay waa y weeye haddaaye waxaa xusustaa x square intaanay noqon meeshan way ahayd y1 waa 1 ka kan tangentiga slope-kiisa waa 2 haddaan soo helnay oo secantiga iyo tangentiga slope-kiisa waa isku mid baan nahay maadaama aan isugu dhawayna x2 waa maxay waa x tan x1 waa 1 ka kan weeye intaa wax ka dambeeya oo duuday horta 2 ku wada dhufo distribution ku samee 2x minus 2 waa noqonaysaa 1 kan soo wareeji plus buu ku wareegayaa negative 1 noqonaysaa saa marka equation-kii tangentiga waa helnay waxaanu ku helnay annagoo adeegsanayna inaan secantiga aad ugu soo dhaweynay tangentiga soo dhaweyntaana waxaa inoo suurtageliyey limitiska aadoo bilaha tawfiq.